هذا وما سنتين أنت فيك يو إذا عاد جوب شو وكل ما سنتين هذا مش هو جدو شو عارف شيء ده أرتا وحنو تعسينا يا هير كي كان التحليل يا قرابة دي هلا دي أي كده كده ما تيجي بعد راس وحنو تعسينا يا وحن لاي هاي الله هو من حريشته سمري إيمان الله كسيو بعد راسنا وحن لاي هاي هذه آد baan ugu qeyroonaynaa waan ka dagaalami doonaa hawiyada midmadaysa in aan noqon doontaan rajaynaynaa hadii la idin madaynta hawiye in ka qab qaata oo aad baan ugu rajaynaynaa hadii la idin Yuusuf soo dhawaashaha yaan maanta qof hawiye oo aqli garta qof aan aqli ahayn kuma darin laakiin waxaan rajaynaynaa in aan cadaaladeeda ka shaqeyno duu jooga dal iyo duu jooga dibad cadaalada ay si u helaa laga shaqeeyo reesal dam soo gudbay reesal wasaaraha asnabu qor hal balyeenaya uu ku maadsan yahay dambiilayaasha talaabada uu ka qaaday shaqada kaga joojiyay in soo baaro cadaalada gabadhaas hesho si wanaagsan oo cadaaladu ku jirto dadka u xil saaray maxkamadda military ka shaqeeyana waxaan leenahay ilaahay idinkiis cadaalad baan ka filayna intii tabartiina cadaalad baan ka rajaynayna waxa hawl xasaasi ah taagan dalka maanta gabadha sida cadaalad ay u hesho buu ku socon doonaa hadaan la idin ma aqbali doono hadaan nahay dhaqanka Soomaaliyeed cadaalad darrada gabadha inta lagu sameeyo malaq malaqdi hore iyo waa la baarayaa iyo gudiba loo saaray iyo waa la daba joogaa iyo waa laga daba ordayaa iyo waan baareynaa mar lagu deynayo qof kasta oo lug ku yeelato gabadhaas oo meeshaas wasaaradaas hay'adaas nisa joogta in cadaalad soo taagan rabna ma lagu deyn doono ma lagu deynahayo waxaan leenahay si degdeg ah raisul wasaaraha waa ku maadsan yahay aad iyo aad ugu hambalyeynayna taliyaha amniga ugu taliyaha nisa ugu hambalyeynaya cusub ee loo magacaabay hay'adda nisa waa nin general ah aad iyo aad Soomaaliya maanta wadanka joogta asa ugu darajada sareeya qayb xoog leh inuu ka qaato arintaas la waan rajaynaynaa raisul wasaaraha waxaan leenahay dhiirigelintaada shacabka Soomaaliyeed baa ku garab taagan oday baa ku garab taagan haween baa ku garab taagan gabar baa ku garab taagan dal iyo dibad maanta waa idinku hambalyeynayaan doorashadana kamera dhali hadii Alla ku idmaayana gabadhaasna cadaaladeeda aad iyo aad baan lagaaga dhowrahayaa hadii Alla idmo meeshaad gabadhaas marisid dalka Soomaaliya hadaad gabadhaas cadaalad sax ah marisid madaxweynaha soo socda ma 4 sano hadda waxaad sheegtay aad u sharaxnaa 4 sano soo socota ilaahay idankiis waxaan ka ballan qaadaynaa inaan ku doorano dad shacabka Soomaaliyeed anagu waliba dhaqankii ka turtumayna iyo dadkii ehelada dilay ku raaya ehelu aqliga ahaa doorashada soo socota inaan madaxweynaha ka arinaan ku dooranayna arrinkaas waxaan leenahay aad iyo aad iyo aad baan kugu hambalyeynay waxaan kala rabaa xogaa idaacadaha aan dhalin yar baan u jeedinayaa oo fidiifiyada ay soo qaataan ninka hadda falka ku lug leh waa agaasimi maahan taliye dilay ku raayay taliyaha nisaayaan oranay agaasimaha nisa waaye marka taliyaha laga daayo taliya maaha ninka waa agaasime agaasimana iyo taliya iyo waxaas ay wasaaraha mandate buu haystaa xil uu ka qaado mid noqos midna keeno mandate-ka dalkana waxa maanta madaxweyne iyo ra'iisul wasaaraha isku ah maxamed xuseen roble qof kale oo looga hibeysanayo iyo wax dambe oo la ogol yahay ninkaan oday ah dheedkiisa 8 Febraayo ku ekaa xumaan iyo samaan wuxuu lahaa waa qaata halkaas uu fadhiyaa haduu musharax noqonayaa marka dambu koob sharax noqon doonaa musharax aanu noqonayaa umbaleen maayo waa wax weey kaarkiisa waa gubtay hadaa alleen ma waxaan leeyahay dibka Soomaalida u geysatay intaas ha kuugu ekaado Allah noo kaasimo raisul wasaaraha waxaan leenahay raisul wasaare mandate-ka dalka ala gacanta ku haya wasi ala bare meesarna ah madaxweynana ah dikireetada dalka ala gacanta ku haysta doorashadana kamera dhali igraan taalin cadaalad hash igraan taalin cadaalada maanta laga dhowrayaa waa igraan taalin cadaalad hash dalka Soomaaliya dhan cadaalad ma heli doonaa haddii igraan taali cadaalad ah jabigeed aad igaas la heli doonta marka arintaas waxaan leeyahay sida aad u wajahday waa kugu hambalyeynaa waa lagu soo dhaweeyay waa lagu hambalyeeyay aad iyo aad baan kugu magacaysiinay waan ku garab taaganahay waxaan dhigi doonaa banaanbaxyo waaweyn oo lagu taageerayo baan dhigi doonaa waan caad ahayn oo la yaabo baan dhigi doonaa asbuucaan gudihiisa maalinta insha Allah dadan hay'adda amniga warqad ka soo qaadanayna banaanbax la yaabay oo lagu taageeray oo lagu garab istaagayo oo shacabka Soomaaliyeed inuu ku garab taagan yahay lagu tusaayo baan dhigi doonaa hadaan la idin
arintaas aan ku sheegaynaa ra-iisul wasaare waa ku hambalyeynaynaa waa mahadsan tahay haddii loo baahdana ciidankii badbaado qaran oo jooga haddii xaaladdu xumaato waa noo joogaan badbaado qaran waa joogtaa anagu waxaan ka mid ahayn dadkii badbaado qaran baan ka mid ahayn badbaado qaran dadkii sameeyaan ka mid ahayn marka badbaado qaran waa joogaan ciidankii soomaaliyeed waa joogaa halka in lagu maamulo oo qof iska haysto oo wuxuu rabaa iska sameynta qof diloo nolosha ku duugo oo habarqaliijo ku duugo yidhaahdo aniga laynama hadli karo waxaan qaadan karno iyo waxaa caqligala maaha waa wixii soomaalidu ku burburtay oo dhibaatada ka raacday oo intaas ogeyd laysku dilay oo halka milyan oo qof iilka u jeegto waa cadaalad darradii ka dhacday waddan ka dhacday soomaaliya ka dhacday cadaaladii soomaliya ka dhacday weyn marka cadaalad darradii soo noqonin haddii cadaaladi soo noqoto dadka hadda la afduubahayo waxaasaa ka mid ah la masaakiina oo waxba qabin oo guryaho la iska jooga in loo qabsado qabiil loo qabsado waa imaanaysa oo la dilo waa imaanaysa bal fiir maxay galabsadeen dadka beledoonka lagu afdooyay maxay galabsadeen ninkaana ogyihiin waxay ogyihiin maahan waxay shaqo ku leeyihiin maahan wadda masaakiina dadkaas inaan wax loo dhibin baan ka shaqaynaynaa haddaa laydmo wuu ka soo dhaweyna wadankaas xoriyadooda dib u helaan baan ka shaqaynaynaa oo wax loo dhibin laakiin dembiilihii waa in dembiilihii gabaal falkaas geystay waa in la cuskiyaa arrinkaas salka dhigaa waa in lagu gubaa dembiilaha la dhigaa iyo dad islaameed oo masaakiin oo guryahooda jooga waxbarasha iskaga jira in la qabta waa xaaraam waxaana ka shaqaynayna annaga haddaan nahay odayaasha dhaqanka arrinkaasaan ka shaqaynaynaa in dadkaas xoriyadooda helaan dembiilahana la soo taago maxkamad la soo taago dalka la dhigo xilka haddii laga qaaday xasaanadii laga qaaday waa inuu ku sheegaa igraan talil meeshii uu geeyey iyo qaabkuu ku dilay iyo caddaynteedii taliyayaasha ciidamada waxaan faraynaa inay ra-iisul wasaare la shaqeeyaan haddaan nahay dhaqankii soomaaliyeed waxaan ugu baaqaynaa inay la shaqeeyaan ra-iisul wasaaraha hadduu taliyaha amniga yahay hadduu mid miliis yahay hadduu mid ciidan militari yahay hadduu mid kuwan muxuu ahaa asluubta yahay giddu waxaan leenahay ugu baaqaynaa amarka ra-iisul wasaaraha ay ka qaadanayaan qof kale dalka amarkiisu ma jiro maanta asaga awlal amri ka ah soomaaliya arrinkaasaan leenahay awlal amri asaga ka ah amarka ra-iisul wasaaraha laga qaadanaya qof kale oo laga qaadanaya ma jiro ninkaas februari buu u dhammaatay maalintaasa qalinkiisi xirma qofka qalinkiisu hadduu xirmana lama dabagalo arrinkaasaanaan soo jeedaynaa waa mahadsantihiin tifigiina soo dhowaada annagoo dhaqankii soomaaliyeeda inshaa allah waa laga hadlay haddii aa leydmo waa ku hadalnay haddana waa ka hadlaynaa haddii aa leydmo berina waa ka hadli doonaa.